halkan oo ah aargada labaad ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir meel aan ka fogeyn oo aad u jeedaan in wax yar ay u jirto aargada oo ahayd meel dadku ay isugu yimaadaan isla markaana waqti ay ku qaataan oo ay ku sheexiyaan ayaa waxaa lala beegsaday ilaa laba qarax kuwaasi oo sababay geerida dad badan oo halkan ku sugnaa dadka qaarkiis waxa ay leeyihiin maba jirtaba qof halkan naf dhul la dhacday halka dadka kalena ay noo sheegayaan in ay jiraan tiro kooban oo dhaawacyo ay soo gaareen oo balse dhaawacyadoodu ay aad u culus yihiin in ka badan toban ruux ayay dadku sheegayaan in halkan ay ku dhinteen markii sawir guud ay ka bixinayaan dadku waxay ku sheegayaan in halkan ay ahayd meel dadku ay isugu yimaadaan ugu yaraan dadka halka yimaada maalintii ayaa waxaa ay gaarayeen ilaa 15 ilaa 20 ruux bal qiyaas adiguba khasaaraha ka dhici kara ama khasaaraha ka dhalan kara qaraxyo isxiga oo waxba aysan u dhexeynin in halkan ay ka dhacaan hal waqti qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inooga waramaya wixii halkan ka dhacay wixii ay maqleen iyo wixii indhahooda ay arkeen intaan joognay baa horeydaana nahay halkaas baa uu noo yaallay hal mar baa joog isbedelay qarax baa yeeray qaraxii markii lama maqalnay oo ay 10 daqiiqo adiga wani islaa sikinkiiba haddana mid labaada yeeray meesha hadda dugudda meel qarax ka dhacan waa taqaanaa waa laga kala cararay xoogaa waxaa iska jiray cararkaasi umadda waa taqaa meel qarax ka dhacay waa laga kala cararay marka si wax u gaara adiga haddii qiyaas ahaan markii ilaa 10 qof meelahaas waa ku dhintaa laygu yiri aniga markii isla marsha waa ka cararnaa annaga inaa adeero horta ilaahay baa yaqaan annagu meesha gew aan maqalnay mar laba haddana waa maqalnay waxaa faahfaahin guud ka bixisaa sida meesha dadka u joogeen may meel meheradoo furan bay ahayd meel lagu qayilo ahayd meel adiga oo mujtamac la isugu yimaadoo la furan bay ahayd oo la fariisto adiga ilaa meel meerad dhalinyaro waa taqaana meel 15 qof 20 qof 30 qof 40 qof isugu timaada weeye meel marka aad samaxaamad oo dadku isugu yimaadaan ay ahayd oo dadku aad bulshada saymir la isugu badnayd bay ahaydba marka ma xilliga dhacayana xilliga mashquulku badnaa oo dhalinyaro jaadka xilliga jaadka ahayd oo wararku oo barnaamijkan dhacay walaalkayow aniga kula hadlaaya markii qarax u dhacay gaariga intuu ii yaallay martiir baa waxaa markaa jig damta maqla waa orday runta ku sheegaa lugay waxaan ka dayaa si gurmadkaas iyo masii faafaanga dib uma sii sugin aniga haddaan soo laabta hadda isku maraa kuwada kulanaba saan iyadu aan umid qaraxyada dhacay meeqay gaarayaan adiga laba qarax amal ay ahaayeen oo suuqa waxaan adiga wan minit kala dambeeya gow ay yartay mar labaad wax yaraadana walaalkay allah yaclam kuma dhihi karo jawga isbedelay jawgu markuu isbedelay qaraxyadan dhaan annaga intaa taagnay gaarigii ku dhex jiray hore lay furaa ku cadsada waa sii birtiray aniga marka waxaa arkay meeshaan maanta qarax aa ka dhacay laba qarax ugu dhibo oo aan kala fogeyn waxaa horta waxaa dhihi kara meeshaan horta waxay ahayd meel zaa-id iskugu imaado anaa maalin alkeena tegi jiray waa arki jiray meesha waa booqo jiray marka waxay ahayd maanta markuu qarax ka dhacay zaa-id looga dhacay anigu waxaa arkay dhiiga ku arkay dad horta qof dhammaystiran ma arkin aniga markii la qaaday xatee qof qabya qofkii dhammaystiranaas dhihi karto hal ahaan bis fiirahaas unbaa iskugu yaal bis qof kale lugta gooni u dhacay madaxa gooni u dhaca kalkalaa loo qaaday dhaawac bis horta qofaan nolo la tagta mastigi kara meeshaan qofaan nolo uga tagta mastigi kara ciidamada ammaanka dowladda federaalka soomaaliya ayaa iyagu waxay u soo gurmadeen dadkii halkan dhibaatadu ay ka soo gaartay meedadka ayaa halkan laga daabulay sidoo kale haddii dhaawac uu jirayna halkan waa laga qaaday zikriya axmed muuse t v ga shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah